Aad iyo aad raali ah laga noqdo wiiga go'ay, wiiga go'ay raali ah laga ahaado. Runtii aad iyo aad baan u jeclahay inay mar kale kusoo noqoto Nimco. Nimco hadday maqlayso mar kale hadday kusoo noqoto aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa soo dhawaada. Wuu iga go'ay raalli ha laga ahaado. Wuu iga go'ay dhammaantiin raalli iga noqda. Nimco meel fiican bay noo maraysay inay igu soo noqoto baan jeclahay. Sorry, aad iyo aad baan uga xumahay. Wuu iga go'ay. Wuu iga go'ay khadka iga tagay raalli ha laga ahaado. Waa arrintii la soo arrintii soo noqoto. Nimca soo noqoto. Nimco, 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 nimco. Nimcaha soo noqoto. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya soo dhawaada. Warnimada waxa weeye horta inaga dhalinyartii waddanka inaga wax saxi karayna. Marka haddayna sida caafimaadka qabta u wada sheekaysan oo qofka maxay ahayd wixiisu ka maqan yahay. Nimco waan soo celinayaa, waan soo celinayaa Iftaax, waan soo celinayaa, waan soo celinayaa Nimco. Nimco inay igu soo noqoto baan jecelahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. War haddaynan dhalinyartii inaga ah waxa aynan ka hadal oo walaalka uu wax ka maqan yahay adigoon gobol eegin, adigoon reer eegaynin, aanad ku garab istaagin waxa ka maqan oo aan cadaalad laga sinaanin horta waxba ma hagaagayaan. Marka aad iyo aad baan nimco doodeedii ugu haystay. Nimco doodeedii aad iyo aad baan u jecelahay inaan mar kale ku noqdo. Waan siinaya marka ugu horreysa ay timaado hadday igu soo noqoto waan siinaya. Ridwaanow soo dhawaa adiguna walaal. Wuu iga go'ay khadka iga tagay. Nimco waan soo celinayaa. Nimco dood fiican baan noo socotay waan soo celinayaa. Jiiq xor xor. Jiiqo walaal waxa weeyaan. Maa soo qabtaa? Soo gal Nimco hadday soo gashaa hay soo taagta gacanta waa soo qaban. Nimco hadday soo noqoto gacanta hay soo Abdul, taagta. Salaam barakaatuh. alaykum salaam. Waxa barnaamijku yahay baan u malaynayaa cidii wax ka maqayne wax tabanaysa loo furo oo saami qaybsiga hala qaybiyo soma ha ha jiiqa waxa weeyaan haddaynu dhalinyartii reer Soomaaliland nahay oo mustaqbalkii waddanka aynu nahay sidee baynu maxay ahayd sinaan iyo cadaalad iyo inaan waxba la kala badsan ama aan la kala maxay ahayd kara de la kala aan loo kala badsan dalka sidee baynu aynu maxay ahayd aynu meel ugu soo wada jeesan karnaa. Waxaynu uga soo wada jeesan karnaa taas meelaha darafyada. Mid baan ka odhanayaa samarontan iyo wax ka maqan anigu ma garanayo shaksiyan, ma garanaysa wax ka maqan ma garan mays wax ka maqan wallahi ma garanayo. Maanta ka dhiman waddanka 8 sano ay xukumayeen de gobollada awdal iyo sal horta reer qura dee ma dego samaroona qura ma dega reero badan baa dega reero fara badan oo reer Soomaaliland aa dega gobolladaasoo awdal awdal iyo gobollada waxaa aaminsan tahay inaan waxba ka maqnayn waddanka haddii la israacdo cudu waddanka saaxiib haddii la israacdo walba qanciya saaxiib dee waddankuina kuma wada filaa inama wada deeqayo marka saaxiib wallaahi samro waddankay ku filan way jaqaysay dee ma garanaysaa marka kala daawaaaamaroona gobollada ha siine gobollada waa la wada leeyaho waxaa dega meelo kalaa dego ciisaa la dego oo ummado kalaa degto gabooyaa degan oo waa la wada degan yah walaale reer ahaan reer qura gobol ma dega horta taa yaa lagaa dhaadhicin ma garanaysaa dembaye yani majoritygu baa laga hadlayaa de wiiiwaalacod badan yahay waa la kala cod badan yahay oo gobol walba dee cidun baa u cod badataa ama xeelad ha ku keenta ama cadad ilaahay u dhaliyaha ku keente waa la kala cod badan yahay marka lakin inaad gobol ka siisaa ma taal adu imika waxaad leedahay cid kasta Soomaaliland degta hala qanciyo wa hala siiyo wardadka faraaso ma sinna ma garaas tusaalaan ku siinaya kowdhi eh waxba inoo qoran oo axdi qarabeed baa inoo qoran waxba inuu ku heshiinay waxba meesha yaalla sibaa wax loo qaybsadaayo waxa weeyaan dee wax lagu kala cunaa oo wax lagu kala qaataa ma waxaad aaminsan tahay wixii way saxan yihiin oo wixii Soomaaliland u qornaa maxay ahday ayaa saxdii bay wax waliba u socdaan baa taagantay adigoo reerno carabka ku dhufan oo aan dee awdal siinin reer keliya waa la wada degaa gabooyaa dego xuquuq kule reero kalaa dego aanas gadabiirsi ahayn baa dega isaaq baa dega cid walbaa degta warujin baa xataa dega ma fahan qaar aynaan arkinba gobol walba waa la wada leeyay marka adoo sasaxaynaa
ها ولا ايه مركا صاحب ابو انت نهر صاحي انه هذا كل هايسته انا ها انا ابو الحين نهر اعرف كل عرف فرين ها والله بور ميت بور ميت السنه اللي عوضل وح كم ما قرنا يو ما لكن قرت لا سعانو ديو ما قرنا يسا لا سعانو ديو ما قرنا يسا بو والله يو دي وين تشيري كرتا وح كم ما قرنا يسا كوري تانا كان السيدة كان السيدة يو وقتي كان يو قبا يسكلمي او مر والبا ما قرنا يسا وحول بطيار بالولاها يقول بقى مركز تمكرناس سيف وجاني أو مكرناس عن ميسكا ولا هذا الكتاب وحبيه وقلان مكرناس صح لكن ما أتوا يقولوا إني يقولوا مكرناس صح تعالى اليوم بتكلم كنت السنة يا صاحبه أديكو مكرناس سيسي مكرناس تشانسكا بتكلم كيف هذه السنة يا والله يا شان هون عم بارين لما أنت دويت مكرناس هذا الله صوت ترتورة مكرناس هاولا الواحد ويانا يعني المقعد محوها تشيقه واحد ويانا وانا كهض اللي لبس على ضدي ينك بدل ما كهض ليني دليرتي انه دليرتي انه عبس كل مدي دنا وين كهض اللي وي ودع عباريين وانا ولا ود الديدي ولا قصه هرتشتي مرخا وي تاوين كهض اللي ارنتن كلاين كهض اللي واحد ويانا سمال لا سيدي لو ود وحلو ود قيب سن لهاي درر سمال لنا مد ود مد نقول لهاي عدو ود ما قصه ود جسن لهاي ثم لا حلو ود قيب سن كرايدو صدق حسب قرن صدق لقد لقوم بقرن اساس صدق حسب قرن ولا سكو ده حركيو او صدق حسب قرن بمقرن صبريه قلبي يوم بقرن اسا ده دخل لسيه مقرن اسا يا كفر يا وقويبة كوري ها او دي سبيد كار قول بالا لك تعال صبر كريم يا بو مصطفى مقرن اسا طاير فيس على ورا ميدي فيس على ورا بس سيخ حري هي ميدي وح سيخ حري هي عرو ميدي وح سيخ حري هي يا موسى ايمكا ايمكا مكاي ايه وح ايه سيخ ادوكم لف بس دلا حلي سيتا شيقه يلا وكان حلي شيقه وكان حلي قال ادوكم بس حلي واحد تري محي هذي قبلها ايمكا اوضل قبلها اوضل يو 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 سلل يو ابن خاسي وحويا سامي انو كم قيه وما هيش تصمها ما اي يعني حتي حسبي ولا فرق ويقول لك انا حسبي لكن ما يكون كوي هراف كسرته فرنا ما حد يا صاحب والله كوي هراف بالله فرنا مكريو كوي هراف فرنا ما حيوقي الوين كوي هراف فرنا كوي والله فرا يجي دايو وي من دون تاي واس وا وا وحي لهي ني جارسين دوني كوي هراف فرنا ما حي سامي قود وقي الوين هاي يا جاي دعاد راح سن يقول والله بقى ده انا نمر نورتا تعاونو انا نورتا تعاونو صدق ها حسب كلام بين كتشرا صدق ها دي من نمرها ما شغل شغل صدق شغل قصر هي كسب قادرينا اما مشرحه اما ام حي قدوميه حسبنا اينو كسو قادنا صدح دي ما لها بيلها كلا اما سول اما وحي محي يقول ايه وحي اوضل وحي يقول وحي تاني وصدق عصبي ورت فيصل دكي سوا سجا كوا عشان يقعد لما يا تعبان سوق سمك الله واشا سوق واشا اني كوري نعرف يا دوك سور تشسن مير هنا نوارد فيصل وصدح سنه صدح شربت نسور تاعنت انا رد وحويا قيبي وحويا هل حسبي يعني دي تاعك أنا محي قبل كرة يا دي أنا محي قبل كرة ماشي هو والله يوم كنا نعمل ويا ويا مقرنسة كده ويوم شيقة بتشوفين شيقة اللي ما مقرنسة شيقة تاها كو سحن ولا انا وهذا هلا ابناء هذا الشر وبكري عدكين يبقى كمان عدكين الريال سامي تيجي قول كعب لي الله يبقى كمان الريال تيجي كعب الله يبقى كمان الريال تيجي كعب الله ما تعرف الشخص بقى تيجي بك سو كده قوس بك سو كده اب الله لا غير الله وحدات الله لا ما تمرك من فيركي لا كوارك السياسة ده كريركي لا بتكم كصوت جرسا معاني سام جرسا كجيت جرسا هو اخرت في كده حبك انا السوق انا من سيد انت انا درك سيدك شخصيا تمرين مكرات شخصيا انا مركا قال الله شي قول الولي ان هرك ايغا ما صور دغان كمان شقيه ومن شقيه وحانو شقيه قرنمده اي قضيه درت لكن سومال انت لان مسلسل دكتور فريق سومال لان اللي مديهين ما قرنسا والله واسمع يا صاحبي ولا عاوه كورك وما عرفت قرطني انا اكتفي عن باتي انا اكتفي وقت كان ما ادري هذا والله الله يحبس بدل لا لكن عاوه كورك وما عرفت لكن دتك حبيب بدل يقف ولا يقف فير كله وحق له جيرين ايو تاجر يا مقراس صح كوري ودك كده ودك كده دو قف ولا يقف كحق ما يتاجر يعدم والله يسوي تهريبتين يعني شاهد ما شغل بس عنا ما دوره صح يدعين كوري صح صح marka dadku way yaryihiin wax sidaa loo fikiraya way yaryihiin دورتي يا نري reer عمي walaal ولا كبير ولا meesha reer reer hadii laga saaro دورت الريرة أنا ورتالك إنك تقول ولا تشيق واحد دوني يعني يا أذوق والله من الرئيس مال لنا النهاي سيتيسن شيب النهاي إن إن ماذا كلا إن لم يدر أن يرتاي ما أنت لما تنشر هذا هو الرئيس مال لنا وحي ونعكسن هذا أذوقنا يقول راع هذا أنا أقول راع الرئيس كي وأنا قد قرن إيه نقل مايا هذا قرن كون نقل مايا نكلا الرئيس كذ قرن نقل مايا مقرن سا وروح ها لهم إيه لو قروح بتانا إنا كان ما أنت أنا قلت له يك هذا أذوق الرشا سمال لنا أو قروح بدته أنا واقف شقين كرا أنا واقف شقين كرا هذا تكلم نفتوح يا بعض كلام ما ينركاي يريره هوسه أنت بدل سمال ده كريس سمال لنا لو مشغولين
ha runta waxa tayna isla garano oo isla qaadano adigana ka dhabtahay ilaahayna ku googey anigana ay iga dhabtay ilaahay googey Ibrahimka eeg aniga waa iga dhaba waxa kugu cadeynaya inay iga dhabtahay waxaad igu tiray iminka gobolada awdal iyo selan waxba kama maqna way ka maqan yihiin walaala wax badan baa ka maqan 8 sanaad maxay ahayd madaxweyne ahayd waa la ogaya inuu 8 sanaad madaxweyne ahaa 7-20 sana kalena inta badan uu madaxweyne ku xigeen ahaa golaha baarlamaanka uu fadhiyey goboladaasi ay fadhiyeen haddana waxaan ku leeyahay wax badan baa ka maqan ma aha iyagoo qura togdheer bay wax badan ka maqan yihiin waxa weeyaan wax badan ka maqan yihiin waxa weeyaan daad madheer iyo gobolada kale iyo ceer gaabay wax badan ka maqan yihiin marka inaynu hadalno oo mustaqbalka inankayga iyo ka inankaaga aynu qurux badana qurux badana way fiican tahay laakiin wada ku inaadeer dadkooda siyaasiin ma noqonayaan iminka mudur jeex waxba ma maqnaa waxba ma maqnaa maxaa ka maqan mar mudurjeex maxaa ka maqan biyolaatu baa jirtay biyolaatar iyaga isugu wacane maya golaha baarlamaanka sida lagu kala fadhiyo kuraasta ma taqaana gobolada siday u kala fadhiyaan ma taqaana ila gobolada qaarlagasoo gooyo qaar kale lagu kabay gobolada qaar waxbaa laga soo gooyey gobol maasaa mid kale lagu kabay dadka gobolada qaar baa saami badan sita qaarna saami yar bay sitaan marka xilligii la sixi lahaa ee doorashada la geli lahaa waxa ahayd xilligii imka lasoo dhaafay doorashadii madaxtooyada horteed baarlamaanka la geli lahaa tii madaxtooyada la geli lahaa dabeetana saamiga waa la sixi lahaa si toosa loogu tartami lahaa xil dhibaano siman buu gobol kastaba keensan lahaa ma garanaysaa ama baarlamaanka ha noqoto ama golaha deegaanka ha noqoto ama golaha guurtida ha noqoto ama meel kastaba ha noqoto ma garanaysaa datina runta saaxib wallahi saaxib qaad hortood fikir fiican tahay waad fikir fiican tahay anigu wax badanaa soo watay horta dib aanu liqay markaan arkay fikirkaaga iyo meesha de jirto aan hoos iyo dib kuu soo celiyo ma doonayo qof waliba intuu jiro iyo aragtidiisu baa lagala hadlaya intuu gaadhsiistay iyo magaraas wallaahi jiiqa way aamin haddaan aniga iyo adigu daacad ka noqono soomaalila waa inoo qurux badanaysa walaal laakiin in yar waxa la yidhi ragannimada iyo kartidu waa in yaraad cagaa dhugu ku haysee aynu cagaa dhug ku hayno aynu ka sinaano dad dhan yar daacado oo waxa weeyaan waddankooda iyo aytinkooda inuu qurux bato meel uga soo wada jeeda aynu maxay ahayd ay noqono inoo qurux badanaysa marka laakiin waxay ku qurux badanaysa iyadoo somalilan laga wada simaya la helo oo de imika waxaa la bilaabantayba in la yidhaahdo somalilan lama wada lahaa oo iska daa beelihii darafyada ee beelihii dhexaa kala cabanaya magaraas arwaxaas waa cajiino waynay ka hadleen laba saacadood baan janis siinay oo horreeyey iminkana markaa dee waxu baynu ka hadlaynay sidii aynu hore waddankeena iyo qarannimadeena aynu hore ugu wada horumarin lahayn waa si wacan saaxib qaaliya waddankeena ilaahay inu hagaajiyo dee wax kasta diyaar baa anagu kulana ku garab taaganay hore u socaan ku leeyahy saaxib qaali guuleyso malaa'igtuna ha kula salaanto korkaad noo saarantahay hore u soco saaxib aad iyo aad baan ku salaamaysantaaad iyo aad dad kalan jaan siinaya warniyo soo dhawaada dhammaantii soo dhawaada waxa weeyaan horta wax yar baa dee waxaad moodaa war aynu ku kalsoonaana wixiina inaynagu qurxisan karayno meeshaad doonta ka kaalay somalilan meeshaad doonta ka kaalay ku kalsoonow oo raganimadeeda iyo kartideeda iyo laabta ku garaaco inaad waxaagaad u hagaajisan karayso habiqin shaksi baa tee maxaad qaban karaysa waa waxyaabaha qofka niyadiisa luysgareya ee ka dhiga maxay ahayd qof aan waxba qabsan karayn waxa weeyaan negativeka waxba qaban kari may sidoo hal qof baa tahay ama shaksi baa tahay taasi waa been shaksi loo geeyay unbaad bulsho noqdo marka dambe jamac noqda wax qabsada haddii wanaaga iyo wax wanaagsan aan meel uga soo wada jeedno waddankeenu wuu qurux badanayaa wuu hagaagayaa waxa weeyaan dadka dad ugu mustaqbal wanaagsan bay noqonaynaa ugu fiijar fiican bay noqonaynaa marka qof una ku xisaabtamin maxay ahayd waxba ma qaban kari sidoo keligaa baa tahay war nimco inantii nimco hadday soo noqoto waan soo qaban lahaa dood fiican baa noo socotay aad iyo aad baan ugu xamay khadka iga tegey marka nimco waan soo qaban hadday timaado gacanta soo taagta qofkii dee fikir haye rag yahay uu gacanta soo taago dhammaantii soo dhawaada umu waan kusoo qabanay wanagee kusoo qabtay asalaamu calaykum asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh aad baan idin salaamay dhammaantiin waa kaa qaadnay walaal miyay soo dhawow soo dhawow soo dhawow maxaad nagu daraysaa walaal waxaan idinku darayaa su-aal baan rabay inaan ka jawaabay inantii khadkaad uga baxday
samaha khadka idinka go'ay hadba hadda nagu jawaabayaan hadda anigu imantii waxaan ku leeyahay adduunkan aad iminka soomaalidu meel kasta walaalo way degtaa samaha qabiil kastaan horta walaalo qabiil ilaa iyo waxaynu qabiil horta qabiilku ha fool xumaada ee laakiin ilaa iyo diinteenii islaamka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ee maxamed heerdhe reer quraysh buu ahaa reer bani israiil walaalo qof kastaaba qabiil buu kasoo jeeday somaha horta walaalo su-aasha meesha taalla waxay tahay daarood way kala baxeen oo ogaadeen meel buu kasoo jeesto dowlad deegaanka soomaalida ethiopia uu noqday ma inantii horead markaa hadalkeedatii raacaysa inantii hore su-aashan ka jawaabaya waa nimco nimco maya nimco iyadu may ka hadal nimco kamay hadalay saami qaybsiga iyo sidii reer somaliland loo simi lahaabay kainantii khadku ku go-ay baan sheegayaa waxay eeg walaalo iminka dowlad deegaanka soomaalida ethiopia dee inantu reerba kamay hadal walaal hadda aan ku saxay umi way ka hadashay ku noqo may wallaahi wuxuunba saddex su-aalood bay weydiisay tii may taa su-aasha ku weydiisa maha may inantii tiri dhul bahantee maxaataa loogu sameyn waayey taa ka horreysay bay soma inan ka horreysay bay ahayd markaa waxa weeyaan oo maxay ahayd horta haddii reer la sheego walaal waxa weeyaan reeruhu soomaalidu wada reerhorta waa qalad inantii dhul bahante ka hadashay baan sheegaya anigu dhul bahante heedhe waa qabiil somalilandna lug kula taagan majeerteenna lug kula taagane marka hore dhul bahante labada lugooda isku soo leexisto waayo madooda qofka dhulbahanta uu qabay sidaa ahbaad saa ugu jawaabaysaa umiye dee ha walaalo waaye waan gartay marka anaa halkan u fadhiya dee anaa dhulbahanta halkan u fadhiya markaa aniga soomaali nebi maxamed oo dhan waa isugu ka yimid mana jecli inaan kala saaro sax wallaahi ma jecli inaan kala saaro anigu xamar baan ku dhashay burcan kusoo koray kowdhe gabar reer somalilandna waan ahay mana jecli dhibaatada walaalo sax wallaahi billaahi halkanaan iminka joogo halkanaan iminka joogona dee soomaali baan ku joogaayo kuma joogo somalilan ilahay baaruntsomalilanhortaomalilanbahadaadlaakiin somalinaannimadeena walaalo heedhe inaynu qadiyada ka saarno oo xumaatada ka saarno aan kaa dhexgalo walaalo anigu waddankan aan joogo aan iminka fadhiyaan kaala hadlayo nin reer somalilandan ku joogaa anigu gabar reer somalilandan ku jooga gabar reer soomaaliya ka waran waa waxaad adugu dooratayun qasab ma aha soomaali waa tahay oo jinjiidii waa soomaali dadkuna waa soomaali oo dee carabiba waamaa soomaali ba nahay maxaa laysu dhibayaa walaalo iyaa kuuri soomaali meyi anba kuma oran soomaali meyi soomaali way nahay weliba isku galaas ba dee warde waa si fiican ilaa iyo yaraantiin way soo wada kornay laakiin aniga iyo adiguba dee soomaali baynu nahay soomaalina weliba efkaynu ku jecel lahay kala saar soomaali sijiida eeg wax badan baa walaal iska qaldan dadkii sinjiga iyo kala saar dee bal iminka eeg hataa soo jarmalka ma joogtid ti waa european people waa dad reer yurub weyaan jarmalka aniguna holan baan degan oo de waa walaalo iyaguna waa dad reer yurub oo walaalaade laakiin dalalkii ku kala duwan yihi waxaa kugu wadhisa iminka jarmalka ma joogtid jarmalka iyo ustery waa walaalo soo maaha ti waa dad reeryurubeeg markaa laakiin qoomiyadii iyo sinjigu waa dad reer yuruba soo maaha adugu magaca doonta u kala bixiyo carabtu waa carab waa wada carab laakiin dhammaantood waxa weeyaan de waddamay leeyihin asia gebigooduba waa asiyan baa laysku yidhaahdaa laakiin waa intaasoo milyan oo waddan soo maaha sinji soomaali baanu ahay walaalo qof soomaaliyaan ahay sinjiyadayduna waa soomaali laakiin dowlad marka laga hadlo dee soomaaliyana waa dowlad somalilandna waa dowlad eeg taasaa iska qaada dowladnimadiiwalaalo dowladnimadi waxbaan kuu sheegayaa walaalo haddaba mawlido dowladnimadii heedhe anigu walaalo dowlad
adduunka walaal naag waxaan hayso ma la dara dowladnimo ku dhashay dowlad baan ku taageersanay waa waddankaygii waa dalkaygii you know walaalo صح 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 laakiinse maxaa walaalo ilaahay baan kugu dhaashay heedhe marka qof horta kaalay dadba waxaad iska arkaysaa waxay soo garaacay dhalinyaraan oo saxaab nahay صح waxay ugu yidhaahdeen fiiri wardo ma garanayaan ma ogtahay fiiri wardo misaan idhahaa adi jeegan ma tahay adigu jeeganta ma tahay bay ugu yidhahdeen mise hilaaca tahay eeg hadda jeeganta facebooka ka arkeen hilaacana iyagaa ku darsadayaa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 a
laakiin haddaynu dooda usoo noqono dadka in badan waxa iskaga khaldan sinjiga iyo wadanka ay qofkan uu kasoo jeedo war sinji somali ma waxay ku odhanayaan haddaad somalilan tahay noo magac kale la baxo oo af soomaaliga noo dhig adeeg war magacaadiish soomaali baan ahay adna soomaali baa tahay e sinjigeenu waa soomaali laakiin se dowladnimo waxba isuguma keen jiraan de may fahan kuweyd iyo ciraaq waxba isuguma jiraan de waana dad walaalaa wada dhashay marka sinjiyadu iyo horta wadaniyadu waa kala laba wadan iyadoo dadku kala yihiin bay haddana sinji guud mid wada yihiin ma garanaysaa marka inantaasina horta saasunbay ka hadlaysay wardaa walaalo waxaana weeyaan maxay hayday horta qofku waa inay horta aynu qirnaa war waxaan iminka haddaad tiraahdo waxaad iminka iyo carabowdo kale gobolada bariga dad kasoo jeedaa waxa weeyaan xaggaana lug kula jira xaggana lug kula jira dee dhexdaba gobolmaxay togdheer iyo marodojex iyo saaxil dad kasoo jeedaaba halkaana way joogaan halkana way joogaan ma garanaysaa iska caadi taas walaalo waa duriyad waa duriyadii laakiin waxaan ka hadlaya mataqaanaa walaalo duriyadu maxalaal baa todo inay muqdisho tagaan maxalaal baa orda ilaahay baan kugu dhaariy walaal ila inaan daacad ka ahaanaa loo baahan yahay iyaga todo waa xalaal miya waxba ma qabtaan duriyada todu maxalaal baa in iyagu muqdisho tagaan oo ninka reer soolaad ku tiraahdo maxay ahaday isagoo sool jooga oo puntland jooga muqdishona jooga war maya duriyad mama tegi kartaba xamare mid waalantay horta asagoo jooga way tagaan walaale de walaal laakiin waa yara sii caqaaro midhan maya horta qofkii shaqo tegaya war waa loo shaqo tagaa laba wadanhorta inaadeer gacaliso mawiido wa labadan inaadeer hede shaqadu waa halkeeda laakiinse anugu kelmadan ka hadlayba waxay tahay dumajadiid maxaa la dhayirahda ma aqaane dhegayso warday cabdiraxmaan baaruud waan garanaya cabdiraxmaan baaruud waxaan ku ori waxaan ka hadlayaa laascaanood iyagaa budlaanna keenay somalilandna keena ayagunbaa isku diray ilaahay baa runta jecele reer laascaanood ayagaa lugna budland bay kula jiraan lugna somalilan bay kugu jiraan maxay u jida inay dhidhiibsadaano ay dhinacunmarkasaa hadlayso reer tog dheer aniga adiguba reer burceen walaal burceen ku wada dhalna reer tog dheer ba muqdisho way joogaan maxaa u jida inay tog dheer un joogaan ay luga isugu duwan waaye horta mid baan kuu sheegaya mawlida anigu xamar baan ku dhashay sax laakiin burcaan ku barbaaray sax dhalashadayda iyo ehelkayga iyo ab iyo isirna burcaan uga soo jeedaa sax burcaan ku dhashay burca kuma dhalan waan ku barbaaray ehelkaygii ab iyo abtiba waan uga soo jeedaa waana ka guursaday sax kawdhe laakiinse kelmad waxa aan diidanahay ee aan doonaya inay iga jawaabaan reer sool su-aasha ay iga jawaabaan waxay tahay su-aal baan reer sool weydiinayaa waxay tahay reer sool maxaa u diiday inay dhinac isugu baydhaan dee su-aashaa jawaabteeda anaa reer sool noqonayo ku siinaya warday walaalayahaysiinina reer sool ha iga soo jawaabaan ee aduka leexa taasi waa khalad anaa u joogo dee wixii anaa ila doodii wado walaalo anaa dee waxay weyaan ma jo iminka nin reer sool ima dhinac fadhiyo anaa meeshii fadhiya soo maaha
قف رسول بيسو في الجرين الجواب كرا يعني وين لو قبلا ميا مر كده وكوي ما نيا وكوسوش وكوتشواب لكن المكان أنا تشوفه على كل هاي وردي نرهر نك رهر صار مر كده تاكو ترى هذا وعو كل نك رهر هرجيسة أمر رهر برع أمر رهر بربرة يسوقه ما مقدش تشوفه ده واحد ترى هذا نرجع يسوق بعد تاسو هو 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 لكن وحلو بهي هي بطلع نو وحلو بهي هي وماتشورتي منورتي سمان ماتشورتي دليل هذا رشح صح وسمان لندر سما صح من المركة سلو ايغو ماتشورتي دل ماتشورتي بقى منورتي بقى انا واحد يجي قلب خلخل دل يرد غير لا سعرات بس ما لبا مسوى بدل مسوى في صوماليا مايا مايا انتو البلد انتو البلد أرتا أرتا يان ماشي كسو غير سومال لا وي غير لا سعرات أمر غير كذا شيء كذا وري سومال لا لكن سمع شخصيا نو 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 على كه كو قصب على كه كو قصب أرتا على كه كو قصب لا ما يصير كو قصب وأنا ريس إيك ما مقدّيتها يي عندي تسمع والله ما ها واي سببتها كل شيء ما تشورتي كارد كتير من كل شيء هذي هذا قطري كل شواب هذا قطري هذا باش اللي حيوح وين ما تشورتي قد وح وين وريس ما لا ورنتها وأنا فكري لكن سببتها كل شيء سببتها كل شيء سببتها كل شيء وردي وح وين سامي قال يورنا بتكون هاي ستة قبل الله هذه بتكون هاي ستة دجاج مكان بتكون هاي ستة عاصمة دي كوات بده هاي ستة تيلا بات بده هاي ستة مدحويني بده هاي ستة صدق دي مشرحة بده هاي ستة حزبية ده هاي ستة قدومي يقولها ده محكمة السرعة هاي ستة وعد هاي ستة كيف قولها قولها ده هاي ستة تاوت فوق البيت مولده هدي انا اركون هيك ولا لا قيسن لها نو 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 قف ولا لا قيسن لها نو دول بهانت الهي بارونت جعله كنت هالشيء قاعد ربعك إسكو هاللين ماله تارون ما إسكو هاللين تودو كم حي إسأقله إسكو هاللين كم قبض مايا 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 وافقك والله أنت ربعك ورئيسه ماله كم بقول شيء قاعد ربعك رئيسه ماله ولا أنت ما بقول شيء قاعد ولا المولينه ربعك رئيسه ماله ها هذا لكيسه ربعك تو هذا أمدنا عن راعة أمدنا عن راعة إلهي بروت على أما وايا وايا هذا هذا wuxuu ku leeyahay ninka dulbaanta wuxuu ku leeyahay anaa kaaga jawaabay doodiisan ta ku soo gudbinay ilaa aan halka fadhiyo walaal alwariga ma saw hawl badan iskuudan ku dhageysanayay marka waxa weeye ninka reer Soomaali wuxuu taagan yahay okay marka taa waxaad la sidaa wixii dhan baad haysataa taasa muhaafid ka dhigtay oo reer Soomaaliland ka dhigtay marka aniga la sidaa reer Soomaaliland ma nahayo wallahi waxaan ahay naagta ku dhaaratay inaanu nin aan reer Soomaaliland xataa korkayga aanu geeyinba ما يهرت تحسينه وا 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 الدستور كابي كقرن تاده وحلا قارن قرن يبرد ما الدستور كهرتيما أنا مو كدارت صاحب إن اللي بيتو من كده ما نهيسته هرتيما كدارتي الدستور كم اللي بيتو اللي بيتو مثلا قرب صباحي أنا جاي أديك بوي نقومي هاي ها هذا أنا معناها عيال دوي بلقوا دواقة إن اللي يسقون سكرين لكن كهرباء أنا مو دواقة وجره حركم بالانس يا عمر بن برلمانك لكن وجره مركا waxa kulay wardaa wala ninka reer Soomaa ninka reer Soomaa laana reer Soomaa dulbahaanta saadu sheegisay wuxuu kulay yahay war waxaan oo dhan marka iska wada qaadatay de Soomaa laana adiga ku daayay qaado laakiin hadda dadka qayb ka raayso waxaan waa laba qof aad u halmin hayo dinaa waa su'aalku No, no, no. والله والله من نيكا دلبهانته نيكا دلبهانته مالنتو هل من نقضة مالنتو نيكا دلبهانته هل من نقضة أيو أما قبل يالانا يا مالنتو هل من نقضة يا كوشي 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 أطبع قر قادنا سا قرتا مقادنا ساتي يظنت مدوني سا مالنتو هل من نقضة يا كوشي مالنتو مدحوينها سيسو gudoomiyaha golaha gurti da siiso ee gudoomiyaha golaha baarlamaanka aad siiso ee gudoomiyaha saddexda xisbi qaran aad siiso ee ataliyaasha ciidamada inta ugu badan siiso ee aad maxayda wasiirada inta ugu badan siiso wallahi oo billahi oo talaahi waxa ku qaraya inaan qof muqdisho kaga harin dulbaate waxaan ku sheegayaa way hee laakiin markaad wixii aad ugu isku koobato aad gacanta ku qabsato هذا إلهي بنقدر شيء هل كوي جينيا بريجي شو هل كوي جينيا رواينا أوجادي
تحقوق جيني وضد كيسك على هالك أدو هالك تجيسهم كوجيني أدو إيش هو بس هو ده كان هاي وضد كام ده بالبهانة ده هو يا رأي سك أدينا أدينا ورده ولا سك لو هالينين أرت واحد ويان بالبهانة وضد رئيس مال لأن ضل كي كل اللي ينقبلك وضد لا هاي لسه من بيليين وضد مواطنين رئيس مال لأن إنه لسه من وسكيس لكن بالبهانة وضد ولا الله ضيع وضد تلقي وضد لا شيء وضد ضل كي لا دجا وضد عن دجا وضد دجا وضد عنه ولا على ده المقعود وبدأنا نقدر حي قرن حكى شيء جوابين وحاسد إنه وكفتن أصحابي إلى اللقاء ما كفت اللي جاي اللي ما يرنت الوش جي وح الجولة ورمرك تسامي قاضو عتكو هاي ستة لجوجو عاد بحسه أيوه نور بحنت محي هذي شخص والله بيري أو أنا هالكين جاي لها هدي أنا قال لي يدي بس خف السؤال ويدي أنا قلت شو أبغى يا أنا حكيت ديني يساوي يوري أنا بهدي اللي يديو أنت عن حد كوا ده الحلاوة ما قوكو حلا وأنا ما أصنت وردة ولا عادي ما قصر ولا والله ما قصر باي وأنا بسلام يا ولا وأنت كفتة ما يسألت كل يدي وقررنا سوى كفتة قررنا سوى يا ولا أنا قفكي كفتة كي قررنا يعنا أنه يلقى رد وأنا قفكي يجي حنا غني سجل طالع عادي يا أطبق وسلام يا ولا باي باي ولا السلام عليكم أي أي ولا أي ولا أنا أصحابي سود واد هنا تعب ووانسكلي ولكن ده وقف تمام صح لما أنت سود واد هذا يضمن دين سلام يا وحويان سود واد لما أنت نيا وان سلام يا وحويان ورنيمي هو عينو قرنو إنا نودن كنا قلنا هاي دل كنا قلنا هاي وحويان وناجي سيوسف سقوا كان ينا إنه كش خير كرنا هذين دليل يرتناي وحويان مرة بعد يمر سد حبوا النجوب جوبابينا يا والنجوب بورنا يا دليل يرت جو ماشى عدون تك كالي ورجس إلا جس ما لك كالي إسكومت بيني إسكومت بين ناي دت سمن بين ناي دت رئيس ما لنا ستي سنة بين ناي كرنا نمدي إن يعلن كنا يوم حياة هذي وحي نقدر حياة دل كاين دفاع عنه إنه ما لقى سوى ذي شيء شو دواد دمان تنا دي أتبان دين سلام يا نكاسة سوق من يا شو دواد كلايد كلايد أو سودو واقف ساق بتاعت غموي ذي مركل ما هو سو عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله سودو كلايد أو لا والله بدنا ندوي هاي وضع ما تصنت هاي محادنا قال قيب قادنا سعاوة محاد فكر كيف كنت درسي برنامج ولا هرتا برنامج كوان للسعودي وحانو ها برنامج كلي سرا موضوع كحسن مدينتا معناها بلشيد السومالي دانا قدراني صح دانا يرتم بكل يوم مدي نقونا يسامر كا that means سومال لاندريس كسيد الله مدين لها صح so وبرنامج رونانتي عادو في عن مركا وحا مهمدة كوبانا عيطاهاي إن برنامج كموضوع عيسى عاندين علاقة بحين وصي عرقتيدا هلا صوماريا ميلاك لدوين لكن آخر كا يسوغو تماطو وانتيقا مهم كا أسدي لو مدين لهاردا نيرادا ريسو ميلانونا صح ما هو تاني برنامج وحويان جودهان موضوع يسوح بقصة بسنة سيدي دانير تريس مال لان ون لو مدين لها يا محي هذي لو باق لها إني مدوبان أميل جوسه وده تشستان وده كود يدد نمدو ده يقرن نمدو ده أميل جوسه وده تشستان ما خد دو كلا فلق سنة أدو وانسي كلا جرجرني كأيم كيال حاسنا وحن بينكوا باقنا ون دانير تو أميل
جيس إلا كجيس أمدو بان دلكو دا يو دا نمدو دا يقر نمدو والله الواسو ناكسن كلي أنو دا نيرا هان مركم وليبا أفك دا نيرا دا كو هالو آن حدا شار كي دا نيرا دا آن أنو سكسو قادو سوميل لان آني كالي دا نيرا هان نو مارو غبير كان هاي إدنا هاي ميشن كد دقنا هاي وحاسور دا مهيمد ماها مهيمد واحد هاي آني كاس دا نيرا دي سوميل لانا أني قام مستقبل كميش عليه، أني قاعد أدرك عليه، أني قاعد وحن كوريت في عصنا يا، أني قاعد سوية، اتكله ملها، وين المركو هرت هاي منا، وحي كله كهوس مركلوسي ده دقة، ده سياوي الرا بالاتك على دقيا وكل هوسا الله كلا حلال يا فيلمان يا درك يا ووبي يا حس والله كل، لكن مهمد كوباد عرقتي كوباد عافمات كقفتها واحد تاين أنا نقول سكر دعيو إن أنا هاي قفكي ودن كلها ودن كنا أنا جوي سويه مهمد كوباد بتعسا سو هدان تعال لقان آمنه وحي كلا أنا جالس عافمات قفتها حل السنة لكن واللي ما نؤمن إن سومال لان أنا قدر نيري لا يا هاي سو مركن تا آمنه أنا مين أنا قدر نيرى أي سومال لان لهين أدير كي جا وهم كور فيلين كودن دقي السنة ugu gafacha dalaqayn digisinaya islaanta ayay waxan koodi kala kicinta wadan digisinaya waxa soo dhimay dhigta u furaya because anigaan aamin dhalinyar ahaan wadanka leeyahay waxaan dhamay islaamaan iyo dhayashni way soconayaan wixii fajiyo waxan koodi wada maskax kharaabtay I don't need uma baahni Soomaaliland aniga leh ana ku dhashay aniga quruxsanaya aniga Soomaaliland quruux badan sameysanaya aniga dadka aniga faa'iida aniga u tiriyo haa ina qurxisto mustaqbalkayga wanaajisto halkan doonaya gaarsiiyo Soomaaliland qurux badan arriyada ayaa sax soo dhalinyar ahaan markan afkooda ku hadlayo muhiimadu waxay tahay inaan adigu qalbigayga ay kasoo godo dhalinyar ahaan inaan intaas oo dhami aniga ay xii tarayso soo markaas aan dhalinyar ahaan anoo aragtiyaha kale ee looka ka isugu iman kareyna kadibna aan xalisan kareyna soo marka wax leeyahay patriotism muwaadinimadu inaad aaminto muhiimadda koobaad dhalinyar ahaana inaan ka sii xaq mudanahay qofka weyn ee maanta Soomaalilandka because waqti dhalinyarnimo ku jira oo daara inta waqtigii ugu badnaa ana ayaha yeelanaya meeshan quruxdeeda iyo ayaha yeelanaya oo dhaxlaya sax soo dhalinyaradu waa dadkan aadka ugu faano aniga dhamaan ku faana wixii Soomaalilandra oo aad u jecelahay hadana waxaan aad uga sii jecelahay dhalinyarada Soomaaliland because waxaan ogahay quruxda wadanka dhaldhalaalka wadanka nabadgelyada wadanka horumarka wadanka wax kasta maanta ubaxa marka lagu leeyahay waa ubaxii wadanka kelmadaas waxa soo dhameys ku soo koobsanaysa sax waxaan ogahay dhalinyarada isbedelka adduunku maanta sameeyay waxa sameynaya Soomaaliland dhahan doonaya inay sameeyaan maaha odayaashii hore ee biriga hore waxaan ku leeyahay masaabiirta iyo jingareys ku garaaci jiray aniga dhalinyarada jaamacadaha aan u baahanahay waxaan u baahanahay koox wax soo bartay waxaan u baahanahay koox fikirka urdinka ahaya waxaan u baahanahay koox qalbiga ha niyada fresh ka ahaya koox energy ga haya iyo dhirigelinta waxaan u baahanahay noocaas oo kale waa dhalinyaro soo marka dhalinyaradu markasta way iga sii muhiimsan yihiin Soomaaliland risk iyo markasta muhiim yihiin aan kuna faano aan jecelahay sax marka aan chance kale walaal aan maxay galay oo aan dadka siinayay inta kale wixii fikir yar ay qabeen kasto aan ku reebiba qof iyo laba ama saddex kale aan chance ka siinay marka waxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada reer Soomaaliland geeska gees waxaan walaal ugu baaqayaa qalbiga Soomaaliland riska noqono ayna aminayna inagu nahay Soomaaliland riska oo dalkan inagu aan leenahay mustaqbalkiisa I think is mustaqbal ka wadan ka weynaga aan leenay isbedelkuna uu ku jiro qof kasto dhalinyaro caawi maqlayo gacantaada we don't have moodin inuu isbedelku cid kale kugu jiro aduu ku jiraa qalbigaaga waxaad ka aaminto aad gacantaada ka sameysato ayay Soomaaliland qurux badan ku jirtaa meel kale ka sugin moodin in meelahan lagu sameeyo automatic soo sameeyo qalbiga waxaad ka aaminto aad iyo aad badmaan santa walaal salaamu ya dhamaan dhalinyarada reer Soomaaliland adigana aad baan ku salaamay walaal ayuu ay walaalad ma santa dadka inta kala jalsin yahay barnaamane waa maqlaysan asxaabay waxa weeyaan baaqin waxa weeyeen een waxay heeday wadankeena aan inagu aamino inay inagu meesha leenahay oo mustaqbalkiisa waliba uu leeyahay inaan kaladugu maanta dhasho
iyo adiga kaaga mustaqbalkaaga 20 jirka hay maanta sidaad u qurxiso inaad wax u yeelanayso haddii laakiin noqoto inaad maxay heeday meelo hoose ku mashquulsho ama maxay heeday wax alaala wixii khaldan inaga khaldan wadankeena ka khaldan ama dhaliil ama dhinac u qalloocay inaga sixi karana dhalinyartaas sixi karta iyaga hagaajin kara iyaga ka hadli kara wixii ay doonayaan iyo sida ay rabaan ma wadankoodu u ekaado unbu noqonaya haddii midoobaan oo ay mid noqdaan meel uga soo wada jeestaan soo dhawaada ni waan ku raagay in badan baan ku jiraa markaa qof iyo laba saddex qofaan jaana siinaya waan iskaga cararaya gacanta la soo tago qofkii fikir iyo ray yahay gacanta soo tago waynu ka hadalay dayn ku filan ku filan waynu ka hadalay marka waxa weeyaan qof iyo laba iyo saddex kusoo gunaanada maxay ahayd fikirka soo xelo oo kusoo gunaadaan u baahnayn dhammaantiina aad iyo aad baan idiin salaamayaa gacantaa soo taago qofkii ku daraya fikir iyo ray wuxuu ku daray hayaa gacantaa soo taago ya waxa weeyaan dhalinyaray waxba yaanaan meelaha kale u jeesjeesan waxa weeyaan quruxda waddanka iyo mustaqbalkiisa iyo ayatiinkiisa wallaahi adduunyada taas umaad sharaf ku leedahay waxa ugu yara aad haysataa waxa weeyaan in ummaddaadu ay isku quluub tahay isku qalbi tahay meesha ay ku nooshahay maxastaada iyo asxaabta iyo ehelkaaguna ay nabad iyo wanaag iyo horumar iyo baraare iyo barwaaqo haystaan maradona misi war nimankaa maxaad ku fashani maba ahaba qoonkeena maba aha balkaale waaye qabadde misio misi u jaray dhammaantiina aad iyo aad baan idiin salaamayaa nimaya waxa weeyaan aynu isku duubnaano meel aynu uga soo wada jeesano maxay ahaday waddankeena weliba ogaado wallaahi cadow badan baynu leenahay cadow aad u fara badan baynu leenahay oo waxa weeyaan wanaageena iyo horumarkeena iyo halkaynu socono ka xun adigu waa dad magacyaysu kala baxbaxanaysa isagu aan magac ku kala aqoonin noloshaadi iyo inaad wax noqoto kasoo horjeeda weeyaan waad qaban weyday saaxib maradona waad qaban weyday waa kusoo dalbay waad qaban weyday qof iyo laba hal qof oo janis aan siiyo oo de fikir haya khadka ayaa kaa xun waa runtaa saaxib waad qaban weyday waan kusoo wacay qaban weyday marka hal qof iyo laba qof janis aan siiyo oo fikir haya haddii kalena wayna soo gabagabayna aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaanti aynu ka shaqayno inta ballanteena isusoo jiidka dhalinyarteena iyo midaynta dhalinyarteena iyo quluubtooda iyo qalbigooda haddii la mideeyo meel usoo wada jeestaan wallahi wax badan bay tarayaan wax badan bay qabanayaan horey u soconayaan higs iyo hami bay leeyihiin marka cabdiraxmaan baaruud oo soo gal saaxib adigoo soo koobaya in badan baan ku jiray waan iskaga baxayaa caawaana igu horeysay iguna maxay ahaday dee barnaamij life aan soo galo taasina waxa weeyaan waxa inaan ka hadlo waxyaabaha wadankayga iyo wanaagga horumarka de aan la doonayo wixii kaga gudboon inaan ka hadan dalbay u qaban waayey ma qabanayaan umalaynayaa waad qaban weyday saaxiibe dhammaantiina aad iyo aad baan idiin salaamayaa waan ku raagay saddex saacadood iyo saaid baan ka hadlayay aad iyo aad baan idiin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wallof calankaas ay naga dhexeeya waxa weeyaan kaasaynu wada leenahay kaasun baynu wax ku nahay marka kaasaynu isku ogaanana aad iyo aad baan idiin salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu